بسم الله الرحمن الرحيم دور ونكسن جسال قطبدا وررك راضي أكل مية دور نمدن ويدين هينا وحاو قد دورون محاي دولة عشر أغبران لأضا هاي قول دروين كملت رئي ويرضا الشباب أي كلك اللهان حريها عيدا مدحوق الدلك ووربحين عدوركا كمقلي دونتان shacabka ku nool degmada Dharkeenlay oo qeyladan ka muujiyay kooxaha burcad oo dadka u geysanaya dhac iyo dil Jubbaland oo sheegtay weerar ka dhacay duleedka Kismaayo inay ku dishay in ka badan 20 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab wafdi ay hoggaaminayaan afayeenka golaha shacabka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Djibouti oo maanta gaaray magaalada Baydhabo xilibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland oo ka digay mooshin la sheegay in laga wado gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho oo saameyn ku yeeshay ganacsiga iyo socodka caasimadda kadib markii roobka uu biyo dhigay wadooyinka. Kooxda macawisleyda gobolka Hiiraan oo sheegtay in Al-Shabaab ay ka furteen xoolo dadka deegaanka ay ka wateen. Maxkamadda sare ee Hindiya oo mamnuucday in dhirta laga guro Mumbai. Iyo booliska London oo xabsiga dhigay dad diidan isbeddelka cimilada. Madgal ku cel. Warbali waran, maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka de, marun baad rabtaa mise been? Run baan rabaa been raad ma leh? Kulmiye ka dhageyso. Wayna ka hadaba. intaas waxa ay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa imikana ku soo dhawaada warkii oo dhameystiran wada jir waxa aad ku waramayay duhurkan maxamed shuriya noor iyo aniga xawlul ubayd warka waxa soo saaray maxamed cali maxamed taariikhdan waa 7/12 sanadka 2019 isagii oo dhameystiran maxay dawladdu cashir kaga baran laadahay guuldarooyinka military iyo weerarada al-shabaab ay kula kalahaan xiriyaha ciidamada xooga warbixintan waxaa warka u diyaariyay warsoosareena maanta maxamed cali maxamed bilihii la soo dhaafay agoosii September waxay ahaayeen bilal la oran kare waxay ciidamada militaryga Soomaaliya wajahan weeraradii ugu badnaa oo kaga yimid al-shabaab oo qaar kamid ay qasaar ku gaarsiyeen ciidamada hubi gaadiid dagaal ay kula wareegeen dhowr tuulo iyo magaalooyin ku yaala shabeelada hoose oo ay ka mid yihiin Ciil Saliini Janaale Qoryooley oo u dhigli Sabiib Caanoole Bariire iyo Baladoogle oo dhamaantood xiriir ciidan ay ku yaalaan ayay al-shabaab weerar isku mid ku qaadeen kuwaas oo isku xili dhacay isla markaasina ciidamada moral ahaan iyo muuqaalba saameyn ku yeeshay labadii bilood ee la soo dhaafay al-shabaab ayaa salaada subax weerar deegaanadaasi waxaan ugu horeen weerarada loo adeegsaday gawaari walxaaq raxa laga soo buuxiyay xiriir ciidan ee ugu badan militaryga Soomaaliya waxa ay ku yaalaan gobolka shabeelada hoose waxaan halkaas ay ka difaacaan dawladda maadaama shabeelada hoose uu dalis la yahay gobolkan Banaadir oo ay dawladdu ku shaqeyso haddaba su'aashu waxay tahay maxay dawladdu cashar kaga baran laadahay guuldarooyinka military iyo weerarada al-shabaab ay kula kalahaan xiriir ciidamada xooga dalka sidoo kale qubrada dhinaca amniga iyo saraakiishii hore ee militaryga Soomaaliya ayaa su'aal dhowr ah iska weydiinaya waxa loo xakameyn laayaa weerarada al-shabaab waxana ka mid ah su'aalahaasi weerarada al-shabaab ee xiriir ciidamada waa kuwa soo laabtay matirada ciidanka iyo tayada ayaan isku dhigmin ma waxaanan jirin sirdoon ciidamada la soo wadaaga khatarta ku soo wajahan mise dhanka moral ahaan ciidanka ayaan ahayn kuwa dhisan wasiirka gaashaaniga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Aamir Dambe oo xiriir dhanka telefoonka aan la sameeyay si warbixintan qayb uga noqdo kaga jawaabo su'aalahaasi ayaan ka jawaabin wicitaankeena laakiin waxa qaar ka mid ah weydiimahaasi ka warcelinaya wasiirkii hore ee amniga gudaha haatan xilibaan ka tirsan golaha shacabka Cabdirsaaq Cumar Maxamed waxaan kaaga mahadcelinayaa fursadnaas inaan kaaga jawaabo su'aalaha ciidamada militaryga dabcan yani militaryga waa inuu lahaadaa unit ama qayb intelligence-ga iyo sirta u keento aniga kulleyso ma ogi inay leeyihiin in kale laakiin inay lahaadaan waay laakiin sirta kaliya ma aha militaryga kaliya ma aha hay'adda NISA ayaa inay xubta iyo sirta al-shabaab iyo weerarada ku soo socda iyo sidii looga hortagi lahaa intaba ay ka shaqeysay hadda loo aasaasay loo sameeyay waxay ahayd hay'ad nabad sugidda dabcan militarygana waa looga baahan yahay inay saxan iyo unit militaryga ka mid a oo arrimaha sirta keena ayagana waa looga baahan yahay laakiin mid ugu daraanaaba waxayba tahay hay-ad nabad sugidda oo sirta keeni lahayd inay meesha ay ka baxday waa gartirana aanan la xidhin taasna ay tahay dhibaato weyn oo hor leh
كأنينا يعني مع المحن إن يعني ورثها شراب وآدوبه والله ده أنا وأختار منا وكل غادي وحاول يدور دواني له استراتيجية أي شراب كورس قال ما يصير عيدا حط صار وبيع أو ميس أو ماشي كبحي أي وحي أبو طي مرحلة صار هذا في ما ما يصير أو عين ورث شراب وبطه دولتنا يسمح حركة قرن كريم مركا وهي رحص أياك يعني أروري يعني دراسة ويسي جايدو سيدا دي عجرت مدحة الدالكة وحي بوقان جرين حريها عيدة مدى هدي الله ويرى أما يقود ديغان عصبة إلا وريغان لكن مدحة الدالكة لابد بلود إلا صودا في مرنما يسان بوقان عيدة مدى لغو ويرى عيل سليني بريري يأو ديغلي سيدا يسان أدري من يجب سيدا كالوقو برادن عا أمنيقا إيا استراتيجية قلدان وحي كتن ماما يان إن أو ديغلي سبيب يعان ولا يجوغان عيدة مدى ملتريقة سوماليا إسلام رحان تاسين على الشابة يكسوهين ديغانو جنة على قندرشي دانان عبد السلام قولود وحو مرسونق دي تلك حقوين كي هوري هاي أدان بسوغد دي سردون كقرنكا النساء وحانا وشيغة يا إني سنجرين في جنان عيدة مدى حق يدا يا سردون عيدة مدى حق تلسو داقا وارك الشباب ما معكم اكسريان عيدة مدى حرمات دولد ملتريقة وحظم ليس إني سقاس أبن أن إذا مدى طلب وآه إذا مدى أوطيه يطلب برك الرعي أن إذا مدى الصومالي بعد ما ليس أمرك إذا مدى الصومالي تجد يو سكوتير سنانتو ذا إني كم قنتهي أن سردون كما إنتلجنسيقا وقاشها إني إنتن عدو سوق قارن أما الشباب سوق قارني وقاذان بلو صوصو هذا مركا وآه ما ليس متك ما لا يخارك إن القفصان يبفق أيضا أن ما يشك الصوق كذان أي سنحر وعين وسكوتو مركو جيكا مريا وصوكونا بكليني بركا واحا كم مهم سن إن ما يشغل إن ما لا سكون من الحاق أسكري وجدك أمر أو كنا بدر لكن أنا أسكري إنه ما رأى إذا صار سكون أصعد جدك الحمين الله دل يوم هو رأى اليوم مركي فصح سوء هذا دحل ودلي هاس معنيه إذا ما نحسلوني إياه إلا سوي إياه دون اليوم ما القفص طيب ما وهر الدبي قدي بشي سبتمبر على الشباب يكون قادن حرق إذا نعمل تريقة سمارية يكون لين دجان كعيل سليني يا الله شجعنا يا الله الشباب أسكر بدن كدلين هو بيجادي دجان لا يكون ورجين هذا ما جرت وزير تليا مزرقالي سعز لقول درادة سوى جهد عيد ماذا sidoo kale dadka ka faalowda arimaha amniga ayaa u soo beenay hormar la'aanta iyo dib u dhac ciidamada xoogga dalka isbedelada joogtada ee lagu sameeyo hoggaanadooda waxa sababbixintan ku soo gabagabeenayna dawladdu isbedel ma la iman doonta maxaa sa ka hortaagan in dawladdu ay la timaado istaraatiijiyad ka duwan tan haatan ay ku shaqeyso si ciidamada ay guul kaga gaaraan dagaalka al-shabaab wama santay maxamed shacabka ku nool degmada dharkeenley ee gobolka banaadir ayaa qeyladan kamujay kooxa burcad ah oo dadka u geysanaya dhac iyo dil farxaan maxamed xuseen wariyaha keenayna ayaa warkan faahfaahinaya shacabka ku dhaqan xaafada kaabagooday ee degmada dharkeenley ee gobolka banaadir ayaa waxay ka cabanayaan koox burcad ah oo dhac iyo dil u geysta xiliyada habeenkii sida dadka deegaanka ay sheegeen sidoo kale waxay sheegeen dadka deegaanka in xiliyada habeenkii ay guryaha u soo dhacaan kooxda burcad ah isla markaana dhibaatooyin shacabka ku dhaqan xaafadaas ay u geystaan mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda kulmiya ayaa waxa uu ka warbixiyay dhibaatooyinka ay sheeganayaan shacabka ku dhaqan xaafada Kaabagooday ee degmada Dharkiin ee gobolka Banaadir isla markaana ka cabanaya koox burcad ah Kaabagooday walaal waxa ka jira dhibaatooyin far badan ka jira dhanka amniga ah oo habeenkii ah yaani waxa ka jira maxan dhaca dhac dil weerar toos ah habeenkii lagu qaado dadka dhibaateysan dayrka ku sugan degmada Dharkiin qaadsan Kaabagooday waxa ka mid ah boo yaani weerar lagu qaaday guriyaha habeenkii 6 ee ka dambeeyay guriyaha la galaayo niman qoryo ku hubaysan yaani inay soo galaano guriyaha yaani soo jibiyaano mata yaani qofka naftiisa yaani oo yaqaan oo dilayaan maya ciidamada ma ciidamada ma ciidamada dawladda ma maxay leeyahay waa yaani dadka la aqoonin waaye oo dadka habeenkii yaani tawar wallahi walaalo dad yaani hadda islaad waxaan jooga yaani hadda ay sheegay guriga habeen hore lagu dilay nin iska maskiin ah guriga ay u soo dhaceen markay soo dhaceen walaal yaani asaga musqusha ku jiray markuu soo baxay wuxuu arkay niman yaani hal nin oo ku jira guriga ku jira oo qana qoraysto ninkii qoriga markuu arkay nin kale arkay isla markaas xambada ku furay ninkii meeshii ku geeriyooday ee maamulka maya laakiin waxaan yaani ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir ee qaadsan gudoomiyaha gobolka Banaadir cusub ee Cumar Finish ee waliba yaani gudoomiyaha degmada Dharkeenley maxay Dharkeenley ka ogdeen waxay ka ogdeen waxa kaliya degmo weyn noqotay ee waxaan ka codsanaynaa inay yaani si degdeg ah dadka shacabka oo dhibaateysan u soo gaaraan yaani dadka wadad iska dayar mataakiina ku nool xariishado mise jeengalaha waxa loo yaqaan waxa shanaad ee ka ogdeen waxa shanaad ka ogdeen waa xeerar kala duwan oo la sameeyay maamulka degmada Dharkeenley iyo taliska booliska degmadaasi
ayaa ino suurta gelin inaan qadka telefoonka ku haleelno si aan wax u weydiino cabashada ay jeedinayaan qaar ka tirsan shacabka degmada Dharkiin ee gobolka Banaadir. Mararka qaar waxaa xaafada Kaabuguda ee degmada Dharkiin ee gobolka Banaadir ka dhaca dagaalo u dhaxeeya laba ciidan oo u abaabulan qaab qabiil isla markaana la sheegay inay isku haystaan dhulka halkaasii ku yaala, iyadoona haatan shacabka xaafadaasi ay walaac badan ka muujinayaan dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxaha iska hubaysan ee jooga halkaasi. Maadsanid Farxaan. Roobkii ka daayay magaalada Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay ganacsiga iyo isku socodka caasimadda kadib markii roobku biyo dhigay wadooyinka. Warbixintan waxaa inoo diyaariyay Yunus Duran Cali. Saacadihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka daayay roob ay ku qabowsadeen dadka ku nool magaalada oo kuleel wajahayay maalmihii dambe, balse dhinaca kale roobkii ayaa saameyn aan wanaagsanayn ku reebay ganacsiga iyo socodka wadooyinka caasimadda kadib markii inta badan wadooyinka uu roobkii biyo dhigay. Biyo ka soo rogmaday xaafadaha qaar ee Muqdisho ayaa saldhig ka dhigtay meelo ay ka mid tahay suuqa Xamarweyne, Ceelgaabta, suuqa Beerta iyo meelo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Marka aad tagto wadooyinkan soo tilmaamaya kuwa kale oo Muqdisho ku yaalla, waxaad arkaysaa qashin fara badan iyo dhiiqo oo fadhiya wadooyinkaas. Gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadka isticmaala wadooyinkaas ayaa dhib ku qaba adeegsiga goobahan soo tilmaamay. Laba ka mid ah dadka ku ganacsada suuqa Xamarweyne oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixinaya dhibka ay ku qabaan wadooyinka burbursan iyo saameynta biyaha tuban goobahooda ganacsiga ay ku yeelatay. Roob yar hadduu da'o, wadooyinku waa xirmayaan, wax naga gadanayo nooma imaanayaan, jidadka dhan waa xirmayaan, dhiiqaana dasha nagalama xaaqo, nagalama dhiso, way jajaban yahay, waa eber meel lagaa soo gala iyo meel laga baxaya ma laha. Anaga canshuuraadka waa dhiibnay, ma diidin maalkas wixii nagala imaado waa ogolnahay, laakiin wadooyinka naga la dhiso waa jajabsan yahay. Webiga umaleysa haddaba waa kaasaa daartaan arka webigii afgooya ugu dhaarinaysa. Waay dowladda canshuur waa naga qaadaa laamiyina ee dhoobo taala dasacadda amal dad muno imaanay dadkii muno imaado sacadda amal iliya kale waa fiican yahay saanka dib zeeda u qabnaa dhigid hortaada dhiqataa labada aad dhiqataa la dad miimin saak xaaladda qasto sidii aad taariikh qasto oo yaraan aad ugu baadireen maamulka degmada si wax la dhigo waxa raar laamina noo dhisan oo noo wanaajiyan. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud iyo Cabdikariin Xasan Daawud oo ka mid ah gaadiidleyda Muqdisho ayaa ka warbixinaya saameynta ay gaadiidkoodu ku yeeshay biyaha tuban wadooyinka qaar ee Muqdisho. Waxaana ay sheegeen inay bixiyaan canshuur gobolkana looga baahan yahay inay wax ka qabtaan wadooyinkan biyaha tuban. Taa naxmada Ilaahay waa mid lagu farxo aad iyo aad aan Ilaahay ugu mahadinaynaa boqolkiiba boqol. Midda labaadna dhinaca hadii la yiraahdo socodka isku socodka wadooyinka gaadiidka ay maraan dhibaato weyn aan ku qabnaa iyadoo godadkii aadan u jeedinood ku dhacay sid dhibaatooyin waaweyn. Marka waaxda dawladda hoose ee laamiyada waxaanu ka codsanaynaa inay fiir gaar u yeeshaan gudadka iyo meelaha dhibaatooyinku ka jiraan inay aasaan oo laami cusub ay saaraan. Anaga canshuuraa nagala qaadaa, dawladdu canshuur bay naga qaadaa, laysi waa nagala canshuuraa, buug waa nagala canshuuraa, dheyli canshuuraa nagala qaadaa. Ilaa iyo waxaan tagay saabiyaanan tagay ilaa jidkan waxaan maray dekedda waa ka soo naqday meesha la dhihi jiray oo diyaaradaha waa ka soo laabtay. Biyaa buuxa waa mari waaye, waxaan maray diila kuro dabkan maray meel walba biyaa buuxa baabuur waa nagu soo firdhinayaan. Ma aragtay dadka aan wadna rakaabku qoyaan anaga waa nijaasoobeyna. Marka dhibaato xoog lan ku qabnaa, inkastoo roobka uu yahay barwaaqo Ilaahay na siiyay, haddana waxaan ka codsanaynaa nadaafadda magaalada in sida loo dhaamo. Maaha meesha tuulo, maaha caasimada dalka waaye. Magaca dhahay Cabdikariin Xasan Daawud. Waxaan ku codsanaynaa dowladda inay biyaha wadadayinka meel kasta biyaha fadhiyo ma mari karno. Marka dhiiqadii haddana biyihii dhiiqaha azaayid ah, marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay biyahan oo naga qabtaan oo jidka noo sameeyaan ceelgaab. Dhiiqada dhextaal iyo biyaha dhextaal ma dhex mari karno. Marka xaaladdu waa saas, aan ku qabno caawa jidadka biyaha fadhiisanayaan ma mari kartid. Yaa wadooyinkii oo laga xiraayo ma mar oo biyashii biyo fadhiyaan. Marka dhibkaasa qabnaa dowladdu waa inaan lala qaadaa oo dhibaatada oo biyahaas iyo rafaadkaas waa jidadka noola sameeya, wadooyinka lala xiraayana noola fura. Canshuur waa bixinaa, canshuur wax kasta waa dhiibnaa, dowladdu waxleda xaqooda waa siinaa, noola naxariisto oo wadooyinka noola sameeyo. Aan dowladda ka codsanaynaa xilli walba marka ay sidaan Muqdisho roobku uga do'o waxa ay saameyn ku yeeshaan isticmaalka qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho iyo xaafadaha qaar ee caasimadda mana muuqato wax laga qabanayo. Waa mahadsantahay Yunis. Maamulka Jubaland ayaa sheegay in weerar ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo inay ku dileen in ka badan 20 dagaalmo oo ka tirsan Al-Shabaab. Shamis Xasan Haaruun warkan haynoo faafayso. Wararka naga soo gaaraya deegaanada hoos yimaada maamulka Jubaland
ayaa waxay sheegayaan in ciidamada daraawishta Jubaland ay weerar ka furiyeen deegaano iyo tirooyin hoos yimaada maamulkaasi Jubaland. Ciidamada daraawishta Jubaland ayaa sheegay in weerarka ay si gaar ah ugu qaadeen tirooyin hoos yimaada deegaanka Cabdirabiroole oo qiyaastii 15 km dhanka bari kaga beegan magaalada Kismaayo. Weerarka ay qaadeen ciidamada daraawishta Jubaland oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxay sheegeen inay ku direen in ka badan 20 dagaalame halka tiro dhowr iyo 10 kalena ay sheegeen inay ku dhaawaceen. Waxay intaa ku dareen in ay ku jireen madaxii u qaabilsanaa Al-Shabaab deegaanada galbeed ee Kismaayo iyo madaxii miinooyinka u qaabilsanaa Al-Shabaab oo labadaba weerarkaasi ay ku direen. Abaanduulaha guutada koobaad ee ciidamada daraawishta Jubaland Khiyaar Cabdi Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay weerarka ay qaadeen. Leeyahaydo hunyaalay meesha 20 iyo 24 nin halka kaga dhintay cadawga ila 18-19 dhaawac ba ka soo gaaray halkaas. Taliyaha ciidanka ayaa wati nimankaas masuulka ka ahaa meeshii uu ku dhintay. Qaybtan hadaan isku celis dhaawacooda dhimashadooda oo 40 iyo wax kor u dhaafaysa ila 40 iyo 2 ila 40 iyo 5 oo kor weli u sii dhaafaysa sida maartay in aan helayno xogaha dhimashada dhowr iyo 20 dhe dhaawacyo dhowr iyo 20 taas marka cadawga gacan maartay ba halka ka soo gaadhay waxyeelo badan iyo burbur insha Allah ta'ala aan wasi wadayna. Si kastaba ma jiraan wararka madax banaan kan ay sheegeen ciidamada daraawishta Jubaland oo ka soo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Aad baad u mahadsan tahay Shamis Xasan Harun. Wafdi ay hoggaaminayaan afhayeenka golaha shacabka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Djibouti ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay sida goor dhaweed uu ku soo waramay Axmed Cabdul Qadir Yarow. Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cali. Waxaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo wafdi hoggaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu qayb ka yahay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Djibouti. waxaana ku soo dhaweeyay magaalada Baydhabo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdixiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna markii ay yimaadeen magaalada Baydhabo loo soo galbiyey gudaha xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed. waxaa la hadlay warbaahinta gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka dalka Djibouti, waxaana ay sheegeen ujeedada ay u yimaadeen magaalada Baydhabo in ay tahay in ay ka qayb galaan kala fadhiga 8-aad kulankiisa koowaad oo la filayo in uu furmo maalinka Arbacada oo maalin kaliya ee naga xigto, sida ay yiraahdeen labada gudoomiye kan baarlamaanka Soomaaliya iyo kan Djibouti. Axmedow, waxaad iga warantaa amniga magaalada Baydhabo maanta siduu yahay? Amniga magaalada Baydhabo si weyn ayaa loo arkayay, oo waxaa arkaysaa isgoysyada waaweyn ee magaalada Baydhabo in la geeyay ciidamo ka tirsan ciidamada booliska gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. waxaa xusid mudan in magaalada banaankeeda weliba kontaroolada laga soo galay magaalada inay joogaan ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika AMISOM ee ka socda dowladda Ethiopia. Marka ammaanka ayaa si dib loo arkayay. Levano ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa ka digay mooshin la sheegay in laga wado gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Umar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya. Wararka ka imaanaya magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya xilligan in ay socdaan abaabul xoogan oo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Puntland ay ku doonayaan sidii ay ku difaaci lahaayeen gudoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, oo warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in xildhibaanada baarlamaanka qaarkood ay qorsheynayaan mooshin xilka qaadisa. xildhibaanada difaaca iyo gudoomiye Dhoobo Daareed ayaa waxa ay ku eedeeyeen qaar ka mid ah saaxiibadoodu oo ay isku golaha ka tirsan yihiin in suuqa ay geliyeen in khilaaf xoogani uu ka dhex taagan yahay mudanayaasha baarlamaanka golaha wakiilada ee Puntland. xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Puntland islamarkaana ka mid ah dadka dhaliishan xukuumadda xilligan ka jirta Puntland ee madaxweyne Saciid Cabdullaahi Danay uu hoggaaminayo ayaa sheegay islamarkaana ka digay mooshinkaasi, waxaana uu hoosta ka xariiqay in gudoomiye Dhoobo uusan gelin wax dambi ah oo mooshinka lagaga keeni karo. xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri oo isna golaha ka tirsan ayaa ka mid ah xildhibaanada warbaahinta ka sii daayay walaaca uu ka qabo in qaar ka mid ah xubnaha golaha baarlamaanka ay wadaan mooshin ka dhanah gudoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed.
warbaahinta qaar oo ay la xiriirtay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa ka gaabsaday in ay ka hadlaan arrinkaasi balse waxay xaqiijiyeen in guux uu ka jiro magaalada Garoowe kaasi oo ka dhan ah gudoomiyaha baarlamaanka kalfadhiga baarlamaanka Puntland ayaa la qorsheynayaa in 25ka bishan uu ka furmo magaalada Garoowe waxaana xilligan socota diyaarinta ajendayaasha baarlamaanka kalfadhigiisa waana halka lagu ogaan doono xaqiiqda mooshinka gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo in kale hayeeshay marka loo dib raaco taariikhda baarlamaankii hore ee Puntland ayaa riday gudoomiye Saciid Xasan Ashire kadib markii ay si kadis ah uga keeneen mooshin xilka qaadis ah inkastoo markii dambe uu ka warhelay mooshinkaasi uu shir jiraayay ku qabtay magaalada Garoowe uu si gaar ah isku casilay halka warkaasi dhigaystiraad kala socotaan waa idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho Maxkamadda sare ee dalka India ayaa mas'uuliyiinta dawladda u sheegtay in aysan jirin geedaha ku yaala waa inaysan jarin geedaha ku yaala dhulka duurka ah ee magaalada Mumbai kadib markii ay dad dibad baxayay iyo booliska isku dhaceen geedaha oo ku yaala aag loo yaqaan Are ayaa la jaray si halkaas looga dhiso wado cusub oo ay tareenadu maraan ugu dambeyntiina Reuters ayaa wariyay in ciidanka booliska ee magaalada London ay xabsiga dhigeen 22 qof oo ka qayb galay barnaamijyo la qorsheeyay inay socdaan muddo 7 toddobaad ah banaamijyada oo lagu diidan yahay wax ka qabasho la'aanta isbeddelka cimilada ayaa dadka abaabulaya waxay sheegeen inay ka soo qayb galayaan 10,000 oo qof kuwaas oo isugu imaan doona fagaaraha magaalada London muddo 2 isbuuc ah gudan dhigaystayaal warkii doornimadan aad kala socoteen idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho inta ayuu ku dhanyahay cidda warkaygu seegay waxay mar kale dib kaga heli kartaa bogga internetka aynu ku leenahay radio kulmiye.com ama baraha bulshada ee KNN